guddigii u dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi ee ka hortagga xanuunka coronaviruska ee ka koobnaa xubnaha golaha wasiirada oo kulamo joogta maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanaya halkan oo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland ayaa waxay maanta soo saareen awaamir iyo qaraar ku aadan in xukuumadda Soomaaliland gabi ahaanba albaabada u laabtay xuduudaha la wadaagi jirtay waddamada jeerka isla maraantaana xuduudka kaliya ay ka gudbayeen gaadiidka sida raashinka iyo dawooyinka waxayna sidoo kale guddigu sheegeen in garoonka diyaaradda ka soo degan kana hadan Ciigaal International Airport dadka muwaadiniinta ay ka soo degan muddo 14 cishe ay ku xannibnaan doonaan isla maraantaana kharashka ku baxaya ayagu isu qabaan waa sida ay sheegeen guddigu haddaba guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland oo qaraarkaasi sidoo kale awaamiirtan shacabka loo soo jeediyey ka hor akhriyay golihii ay isugu yimaadeen guddigu ayaa waxa hadaladiisi ka mid ah diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii u dambeeyey ee la xiriira xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleela dunida isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagala hortagayo xanuunka waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan kow ugu horreyn waxaa bulshada Soomaaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu tala galay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada labo guddigu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Ciigaal International Airport waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo galaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 cishe ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu kaarantiinimeynayo muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14 cishe ah ee la haynayo saddex waxaa la xiray dhammaan xadka dhulka ee Soomaaliland la leedahay dalalka Itoobiya Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha 3-aad 2020 marka laga bilaabo 6 maqribnimo waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka shidaalka daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid a waxaa la xidhay qodobka 4aad waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Soomaaliland marka laga reebo dekedda berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka shidaalka daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid a laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha 3-aad 2020 6 maqribnimo marka la gaado 5 mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid a 1 shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka 2 shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda 3 shaqaalaha wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka 4 shaqaalaha madaarka Ciigaal International Airport 5 shaqaalaha dekedda berbera 6 shaqaalaha waddada ceelgaaba burco 7 shaqaalaha bangiyada Soomaaliland 8 shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka qodobka u dambeeya 6aad hay-adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagana hortagayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhagaadeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadato Soomaal Cabdi Axmed Kariile Kalsoon TV Hargeysa